dhanka wararka daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo shuruud ku xirtay in Roble ay siido lacag kadibna waxay ka dalbatay in goob fagaara uu raaligelin ku siiyo waddanka Imaaraadka Carabta waxaad sidoo kale daawan doontaan madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas oo buudka kula tuntay Maxamed Xuseen Roble islamarkaana bannaanka soo dhigay ceebta iyo magacdilka u geystay shacabka Soomaaliyeed markuu raaligelin siiyey Imaaraadka waxaad sidoo kale daawan doontaan tallaabooyinka ka dhala kara go'aanka Roble qaatay xilli indhaha mucaaradka ay ku sii jeedaan guddoomiyaha bankiga dhexe oo laga sugayo inuu qaato go'aan rasmiya oo ku aadan qadiyadda Roble iyo farmaajo ka dhacaysa qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba saaxiibayaal. Aynu ku bilownay iyadoo saacadihii la soo dhaafay ay baraha bulshada iyo hadalahayn weyn qabsatay kadib go'aan lala yaabay oo hal shaqsi ka soo baxay ka oo Roble uu ku sheegay inuu raaligelin ku siinayo dalka Imaaraadka Carabta ayaa xog waxay sheegaysaa in Roble uu lacag weydiisay dalka Imaaraadka kadibna laga dalbaday inuu raaligelin goob fagaara ku bixiyo haddii uu lacag rabo. xog uu helay dhanka wararka ayaa sheegaysa in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble lagu qasbay inuu meel fagaara ka raali geliyo dowladda Imaaraadka Carabta taas uu sameeyey ugu dambeyntii maalintii shalay. sida aan ogaanay tan iyo markii ra'iisul wasaare Roble isku howlay inuu dib u soo celiyo xiriirka Soomaaliya dowladda Imaaraadka Carabta sidoo kale Imaaraadka Carabta uu gacan uga geysto caawinta dadka abaaruhu ay saameeyeen ayaa Imaaraadka Carabtu waxay ka dalbadeen Soomaaliya inuu garaawsho ka bixiso khilaafka sidoo kale raaligelin buuxda ay Soomaaliya bannaanka la timaado haddii ay lacag rabto. sida xogta uu ku helay dhanka wararka Imaaraadka Carabta ayaa Roble ka dalbaday inuu meel fagaara raaligelin uga bixiyo hadalkii uu geystay dowladdii ay hoggaaminayeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre sanadkii 2018 markii garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ay kula wareegeen lacag loo siday mushaaraadka ciidamada Soomaaliya oo ay tababari jireen dowladda Imaaraadka Carabta. ra'iisul wasaare Roble oo fulinaya dalabka Imaaraadka ayaa wax uga fagaara oo ku yaala aadan cadde raaligelin ku siiyey shacabkii dowladda Imaaraadka Carabta taas uu guddoomay markaasi gargaar waxaa loogu yeeray oo dowladda Imaaraadka ay keentay magaalada Muqdisho inkastoo dadka qaarkii ay fahamsan yihiin in arrintaasi ahayd mid Imaaraadku ku doonayay inuu ku qalqalgeliyo shacabka Soomaaliyeed aragtidooda ku beddelo. Roble ayaa ballan qaaday in lacag Soomaaliya ay kala wareegtay dowladda Imaaraadka oo gaaraysa 9.6 milyan oo dollarka Mareykanka isla markaana ku jirta gacanta dowladda uu ku wareeji doono dowladda Imaaraadka Carabta sida ugu macquulsan uguna dhow. Roble oo dowladda Imaaraadka uga mahad celiyey waxa uu ku sheegay garab istaaga ay u haydo ayaa sidoo kale waxuu sheegay inuu xoojin doono xiriirka uu la leeyahay waddankaas. saddexdii sano ee la soo raafay waxaa meesha ka baxday saameynta Imaaraadka ee Soomaaliya kadib markii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu meel adag isaga xiray siyaasadda Imaaraadka oo lagu tilmaamay mid kaluumaysiya. Soomaaliya ayaa sanadkii 2018 waxay qaadatay go'aankii ugu adkaataa oo ahayd inaysan soo dhaweysan cid walba ay u aragto inay carqaladeynayso jiritaanka waddanka ku yaala geeska qaaradda Afrika. Soomaaliya go'aankeeda ayaa si weyn waddamada Carabta u soo dhaweeyeen waxayna ku tilmaameen mid Soomaaliya ay si adag isaga diidayso waxa ay kugu yeertay in hanaankaasi uu yahay mid dowladnimada Soomaaliya wuxuu dhibayaa xilli dadka qaarkiis ay sheegayeen in Soomaaliya mar walba ay u baahneed inay go'aan ka gaarto arrintaas taasina qayb ay ka dadaaladii ugu dambeeyey ee dalku ugu jiray inuu ku xaqiijiyo guulo siyaasadeed sidoo kale uu kaga hortago cid walba oo carqalad ku ah jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. waxaa taas u dheeryaheed in dowladnimada Soomaaliya si walbaba ay iskaga waardiyeysay in hanaankaasi uu yahay mid arbushaya xaaladda dowladnimada islamarkaana dowladnimada Soomaaliya ka dhigaya mid kaluumaysiya. siyaasiyiinta ka falceliyey ayaa si weyn waxay ugu dhaliileen Maxamed Xuseen Roble go'aanku qaatay xitaa waxay soo jeediyeen in haddii go'aankaas oo kale la gaarayo ay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda inay qaadato balse ay ceeb ku ahayd ra'iisul wasaare jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya inuu goob fagaara ka sheego inuu Imaaraadka uu afis ka dalbanayo ama xitaa raaligelin uu siinayo taasina qayb ay ka ahayd in hanaankaasi uu dalka iyo dowladnimada
oo hoos u dhigayo sharafka iyo karaamadana Soomaaliyeen u dhulka la gelayo. Maxamed Xuseen Roble go'aanka qaatay ayaa si weyn loo dhaliilay. Dadka dhaliilay waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Cali Gaas oo sheegay go'aanka Roble qaatay inuu ahaa mid aan dani kugu jirin masiirka dowladnimada, sidoo kale wuxuu ahaa mid dalka iyo dowladnimada sharafkiisa hoos u dhigaya. Wuxuu sheegay Cabdiweli Cali Gaas in go'aankaasi laga rabay wasaaradda arrimaha dibadda, balse aysan ahayn in jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed go'aankaasi qaadato, isagoo arrinkaasi ku tilmaamay mid dalka iyo dowladnimada hoostiisa hoos u dhigaya islamarkaana sharafka dalkan uu isugu jirin. Waa muhiim inaan ka hadalno arrimaha noocaas ah ma soo dhowey doono, taasi waxay u muuqan doontaa mid markaasi hoos u dhigaysa sharciga iyo karaamada dalkan ku yaala geeska qaaradda Afrika. Waxay ahayd inaan ka hortagno mar hore ayaa laga soo xigtay Cabdiweli Cali Gaas. Cabdiweli Cali Gaas uu xilligii hore xitaa xiriir la lahay maamulka Imaaraadka ayaa haatan wuxuu sheegay in go'aankaasi ahaa mid laga baaqsan karay, loogana baahnaa Maxamed Xuseen Roble in wasaaradda arrimaha dibadda go'aanada noocaas u dhiibo, isagoo ra-iisul wasaarihii dalka inuu taas qaatana ay ahayd arrin lagu tilmaami karo qiyaano qiran. Xitaa Gaas wuxuu soo xigtay khilaaf fure oo madax hore soo dhex martay iyo dalka Soomaaliya, wuxuu sheegay in caado siyaasadeed ay Soomaaliya u ahayd in si buuxda waxyaabahaas looga hortago Soomaaliya inay isaga diido. Waxa uu ugu yeeray hoos u dhigista sharafka iyo karaamada dalkan, balse wuxuu ku tilmaamay arrintani ahayd mid ka fiirsasho la-aan u dhacday wasiirka koowaad ee xukuumaddan uu ku fududaaday sida uu hadalka u dhigay. Waxaa sidoo kale la sheegay in arrinkaasi ay u muuqatay in dalka iyo dowladnimada sharafkeeda hoos loogu dhigayo. Ku dhow mucaaradka ayaa waxay sheegeen inaysan soo dhaweyn doonin go'aan kasta uu qaato sarkaalkan haatan haysta bankiga dhexe ee dalka. Bankiga dhexe ayaa markan la isku haystaa, waxaana mucaaradku sheegayaan inay tijaabi doonaan isla markaana imtixaan horyaala guddoomiyaha bankiga dhexe ay tahay go'aanka uu ka qaadan doono amarka Roble ka soo baxay, iyo sidoo kale kan farmaajo ee lagu joojiyey in qasnada dowladda lagala baxo lacag markaasi Imaaraadku u lahaa oo Roble uu doonayo haata inuu ku wareejiyo Imaaraadka, balse dowladdu ay sheegtay inaysan aqbali doonin wareejinta lacagtaas oo ay u aragto mid xilligeedii aan la joogin. Marka taas la fiiriyo, dadka hadlay waxaa ka mid ah Mahad Maxamed Salaad, Axmed Macalin Fiqi iyo xubnaha kale ee mucaaradka, kuwa uu sheegaya in waajib tahay in Roble lacagtaas uu la wareego islamarkaana uu ku wareejiyo dowladda Imaaraadka Carabta, halka farmaajo siyaasiyiinta kale ee nabad iyo nolol ay si cad u sheegeen lacagtaasi inay tahay sharci darro in Imaaraadka la siiyo, sidoo kale ay qalad tahay lacag soo dhacday khasnada dowladda si sharci darraana lagu soo qabtay in iyadoo sharciga iyo maxkamadaha dalka aan la geynin la siiyo kooxda uu hogaamiyey Maxamed Xuseen Roble oo doonaya lacagahaasi inay hab siyaasadeed u adeegsadaan. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yari ayaa sheegtay lacagtaas haddii la celinayo haddii lahaynaaba inay tahay doorashada dadban kadib, balse haatan ayse suurtagal ahayn lacagtaasi in la soo celiyo. Waxay sheegtay in la joogo xilli doorasho dadban lacagtaasi in bannaanka la keenana ay qalad tahay oo doorashada carqaladay karto, iyadoo dalbatay lacagtaasi haddii Imaaraadka loo celinayo iyo haddii Soomaaliya ay la wareegaysaba ay tahay kadib marka waqtigeedu doorashada uu dhammaado dowladda tan xigta, haddii uu hogaamiyo farmaajo iyo haddii kaleba lacagtaas ay wadahadal kala gasho dowladda Imaaraadka, balse xilligan dalku doorashooyinka ugu jiro ayse suurtagal ahayn in lacagtaasi Imaaraadka la siiyo. Waxay sheegtay lacagtaasi lagu qalqal geli karo hannaanka doorashooyinka islamarkaana loo adeegsan karo xubnaha mucaaradka in la siiyo si ay u carqaladeeyaan ammaanka iyo nabadgelyada dalkan ku yaala geeska qaaradda Afrika, taa oo loo arko inay tahay tala soo jeedintii ugu wanaagsaneyd ee sanadkan la bixiyey. Dhanka kale, guddoomiyaha bankiga dhexe ee Soomaaliya ayaa la filayaa saacadaha soo socda inuu qaato go'aan adag, taa uu ku diidayo in lacagtaasi ku wareejiyo Imaaraadka isagoo eegaya xilliga lagu jiro duruufaha dalka ka jira. Wuxuu sidoo kale sheegay in Soomaaliya oo dowlad sal adag iyo xukuumad xilgaarsiin aysan ka jirin lacagtaasi la dhiibi doono. Madaxweyne farmaajo horey u sheegay in lacagtaasi sharci darro tahay wareejinteeda, isla markaana ay u baahan tahay inay sharci buuxa hesho haddii lagu wareejinayo cid kasta oo ay tahaba. Farmaajo wuxuu sheegay in la joogo xilligii la isla xisaabtami lahaa, isla markaana Imaaraadka wax laga weydiilahay qaladaadkii ay ka gashay dalkan Soomaaliya, isla markaana ay ugu takrifashay awooddeeda. Soomaaliya xilli ay caawin kaga baahneyd dalka Imaaraadka oo ay ku jirtay xilli adag markii uu dhacay qaraxii 14-kii Oktoobar kadib, ayaa Imaaraadku wuxuu isku dayay
sheegay inuu carqaladeeyay dowladnimada Soomaaliya isagoo lacag siinaya xubnaha mucaaradka si muushin kaga keenaan madaxda qaranka isla markaana xilka uga tuuraan taasi oo loo arkay mid caqabad ku ah dowladnimada Soomaaliya guud ahaan saaxiibyaal intaasi waxaan noogay warka dhanka wararka tan inta markala kulmayna waxaan kaga tageynaa sida ay nabadgelyo waa ku mahadsantiin daawashadiina